kadib dagaal geystay qasaare, dhimasho, dhaawac iyo barakac uu ka dhacay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada difaaca Puntland iyo xarakada Al-Shabaab, ayaa war saxaafadeed galabta lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Waxaa si rasmi ah loogu cadeeyey in guud ahaan xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Galgala ay la wareegeen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Haddaba madaxweynaha Puntland Cabdoole Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id bahda warbaahinta ugu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana uu cadeeyey jiritaanka wararka ku saabsan in ciidamada difaaca Puntland ay qabsadeen saldhigii ugu muhiimsanaa ee xarakada Al-Shabaab ay ku lahayd buuraleyda Galgala. Waxaana madaxweynaha uu sheegay inay jirto qasaare, dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaadhay dhanka xarakada Al-Shabaab, balse ay dib ka soo sheegi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 1-deeda, waxay ciidamada qalabka sida ee Puntland si geesinimo leh ugu qaadeen howlgal ciidan buuraha Galgala. Waxay la wareegeen saldhigii ugu weynaa ee argagixisadaas. Waxay ciidamadu daba joogaan firxadkii burcadiimeedkaas khatarta joogtada ah ku ahaa nolosha iyo nabadgelyada mandiqada oo dhan. iyadoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac tiro badan ee dhanka argagixisada, dib ayaan ka soo sheegi doonaa tirada dhabta ah ee dhimashadaas iyo dhaawaca gaaray argagixisada. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabiga Puntland iyo dariskoodaba inay ka difaaci doonaan cadow kasta oo khatar gelin kara diintooda, noloshooda iyo maalkoodaba. Sidoo kale madaxweyne Cabdoole Maxamed Cali ayaa sheegay in cafis ku eeg muddo 3 cisha ay Puntland u fidinayso inay isugu soo dhiibaan dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegay in kadib muddada cafiska ay Puntland ka go'an tahay dagaalka ay hadda kula jirto xarakada Al-Shabaab. Sida uu madaxweyne Gaas sheegay, waxaan cafis ku eeg 3 maalmood u fidinayaa dhalinyarada la marin habaabiyey ee sida khaldan loo fahamsiiyey diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan, badbaadiyaanna noloshooda iyo aayahooda, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland meel kasta ee ay joogaan. Hase yeeshee, muddo dhowr jeer ayay dhacday in dagaal geystay qasaaro, dhimasho iyo dhaawac uu buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ku dhex maro ciidamada Puntland iyo xarakada Al-Shabaab. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan cadaynta sheegashada maamulka Puntland ee ku saabsan in gabi ahaanba Shabaab lagala wareegay saldhigii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garoow.